sheekhu marka uu ogaaday in halkaas ay degeen ciidamadii xabashida xoolihii ay wateenna ay ku sugan yihiin goobtaas lagu magacaabo gumarshiire ayaa waxa uu dejiyey habkii iyo nidaamkii lagu weerari lahaa waa marka hore waxa uu go'aamiyey in goobta ay ciidamada xabashidu degeen la hordhigo ciidamo aad u xoog badan oo Soomaali ah 2 in la weeraro aroornimada hore marka ay xoolaha ooda ka rogaan si xoolaha intooda badan ay uga badbaadaan rasaasta dhici doonta 3 weerarka waa inuu noqdaa mid kadis ah oo aad u xoog badan ah oo aan fursad loo siin ciidamada xabashida in ay is-abaabulaan 4 in xabadda uu bilaabo Cabdulle Dablow oo ahaa abaandoolihii ciidamadii Sheekh Xasan Barsane markii ay xoolaha ooda ka rogeen oo ay xoolihii xariyaha ka soo dhamaadeen ayaa weerarkii lagu bilaabay ciidamadii xabashida waxaana isqabsaday hugunkii rasaasta xoolihiina way dideen waxaana cidla lagu helay ciidamadii xabashida halkaasna si ba'an ayaa loogu xasuuqay maalintaasi waayo dagaalka ayaa si kadis ah ku qabsaday iyaga oo aan filayn oo iska habacsan hooyo la oran jiray Khadiija oo goobjoog ka ahayd dagaalkii maalintaas waxay u sheegtay Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsane inaan la qiyaasi karin sida cadowga maalintaas goobtaas loogu gumaaday Khadiijo waxay raadinaysay walaalkeed waxayna heshay isagoo dhaawac ah markii ay tilmaamaysay muuqaalka goobtaasi gumarshiire ee maalintaasi lagu warjeefay ciidamadii xabashida waxa ay tiri waxaan waayay meel aan cagta dhigo tilaabadii aan qaad is-iraahdaba waxaan ku dul istaagayay meyd ama dhaawac taas waxay marqaati ka tahay hoogga iyo halaaga halkaas ku qabsaday ciidamadii xabashida waxaana halkaas lagu dilay sarkaalkii ugu sarreeyay ciidamada ee abaanduulaha u ahaa waa kuwii Itoobiyaanka ciidamo badan ayaa firxadkoodii dabagalay si ay xoolo kale u qaadin waa ciidamadii xabashida inta lagu celinayo halkii ay markii hore ka soo duuleen waxay isku dayeen inay xoolo kale ka qaadaan tuulooyin ku yaala Buule Burde waxaase u diiday ciidamadii Sheekh Xasan Barsane ee daba joogay lagamana harin ilaa ay ka gudbaan xadbeenaadka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Itoobiya sida ay sheegeen odayaasha rug cadaaga ah in ay xabashida dib dambe ugu soo dhiirato gobolka Hiiraan ma dhicin dagaalkii Gumarshiir kadib dagaalkaasi Gumarshiir waxa uu dhacay sanadkii 1905 dagaaladii kale ee dhexmaray ciidamadii Sheekh Xasan Barsane iyo kuwii gumaystayaasha waxaa ka mid ahaa dagaalkii Buule Burde oo dhacay sanadkii 1922 kii Ceel Dheere oo dhacay sanadihii 1922 iyo 1923 Hiilweyne oo dhacay sanadkii 1923 Jilayaale oo dhacay sanadkii 1924 Hareeriile oo dhacay sanadkii 1924 inta kadib waxa soo ifbaxay burcad Soomaaliyeed oo hubaysan kuwaas oo dhac ka geysan jiray gobollo badan oo kamid ah dalka Soomaaliya dableyda waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo banaystay dhiigga iyo xoolaha dadka Soomaaliyeed gaar ahaanna waxay dhici jireen geela iyo wixii kale ee xoolo ah oo ay arkaan waxayna layn jireen dadka iska leh xoolahaasi dableydaasi burcadda ahayd ee geelqaadka ahayd ayaa waxa ay halkudheg ka dhigteen qoraah ay samaysteen oo ahayd geel lama kala laha taa oo ay ula jeedaan in ciddii xoog leh markastaba ay geela leedahay dableydaas Soomaalida ahayd waxay taakulayn iyo rasaas iyo hubba ka heli jireen xabashida xilliyada ka mid ah waxay ku soo duuleen saldhigyadii Sheekh Xasan Barsane tusaale waxay soo weerareen Balle Bishaaro oo ka tirsan degmada Jowhar markii ay soo gaareen Balle Bishaaro waxay si naxariis darro ah u dileen dadkii deganaa deegaanka Balle Bishaaro in badan oo ka mid ah waxayna ka dhaceen xoolo fara badan oo isugu jiray geel lo iyo ari Sheekh Xasan Barsane ayaa markii warkii loo geeyay isugu yeeray
golihiisii shuurada isaga oo doonaya inay ka tashadaan jawaabta ay ka bixinayaan dhibaatadaasi ay geysatay burcaddaasi. golihii shuurada oo shirgudoonka uu ka ahaa sheekh xasan barsane gudoomiye ku-xigeenna uu ka ahaa xaaji maxamed khayr waxay isku raaceen in lala dagaalamo burcaddaas. dagaalkaas ayaa si xun loogu jabiyey burcaddii, xoolihii ay dhaceenna waa laga soo celiyey, dib ayaana loogu qaybiyey dadkii markii hore laga dhacay xoolahaasi. ciidamadii sheekha markay soo badbaadiyeen xoolihii la dhacay dibna ugu soo celiyeen dadkii markii hore laga qaaday, ayay dib ugu soo laabteen saldhigyadii ay markii hore ka duulaan tageen. ciidamadii sheekh xasan barsane waxaa loo yaqiinay sidii kuwii sayidka oo kale daraawiish. burcaddaasi waxay caadaysatay in marar badan ay isku daydo inay soo rogaal celiso islamarkaana ay dhac iyo dilba u geysato dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee ku dhaqnaa gobollo badan oo ka mid ahaa Soomaaliya. iyagoo ka sii tallaabayay badweynta Atlantic si ay fursado shaqo halkaas uga soo helaan. dowladdii Talyaaniga ee markaasi jirtay ayaa waxa ay walaac ka muujisay barakacaas tirada badnaa ee dadka Talyaaniga ay ku dhaqaaqayeen, waxayna go'aansatay in dadkaas ay saldhigyo uga hesho qaaradda Afrika si halkaas loogu mashquuliyo islamarkaana looga helo degaano ay wax soo saar ka samaystaan. waxaana Talyaaniga qorshihiisa u ahaa inuu dejiyo dhulka labada webi ee Soomaaliya dhinaceeda koonfureed mara. Talyaaniga markii uu yimid dhinaca webiga Shabeelle waxa uu bilaabay in uu soo dejiyo beeraley badan oo Talyaani ah, isagoo beerihii ka dhacay dadkii Soomaalida ahaa kuna wareejiyey dadkii Talyaaniga ahaa. la wareegidda beeraha iyo barakacintii beeraleyda ma aanay ahayn arrin u sahlan Talyaaniga oo si fudud uu ku hantiyey, laakiinse waxaa Talyaaniga uga baxay xoog iyo naf iyo maal intaba. sababtoo ah waxaa markii ugu horreysay uu la kulmay iska caabin ay samaynayeen dadkii beeraleyda ahaa, iska caabintaas oo qaadatay muddo 20 sano gaaraysay. gumaystihii Talyaaniga wuxuu Soomaaliya ku soo galay markii ugu horreysay ujeeddo ahayd in uu dhulka qabsado, waxayna heshiis la galeen qaar ka mid ah qabaa'ilkii Soomaaliyeed. waxaana dhinac socday baadiriyaal masiixiyiin ahaa oo fidinayay diinta masiixiga. ujeeddadu waxa ay ahayd qabsashada dhulka Soomaaliyeed. sidaa darteed waxay heshiis la galeen madax dhaqameedyada qabaa'ilka qaarkood, waxayna siiyeen lacag iyo ballanqaadyo kale. weliba waxa ay u qoreen mushaar aad uga badnaa xilligaas la joogay si loo ilowsiiyo danaha ummadooda iyo diintoodaba. sanadkii 1912 gumaystihii Talyaaniga wuxuu qabaa'ilka qaarkood u qaybiyey hub si ay uga hortagaan daraawiishtii uu hogaaminayay sayid maxamed cabdulle xasan, isagoo ka baqdin qabay waa Talyaaniga in dagaaladooda ay ku soo fidiyaan dhinaca koonfureed. sidaa darteed waxay bilaabeen odayaasha qaarkood iyo culimo la marin habaabiyey oo Soomaali ahayd inay u qumaan sidii ummadda ay ugu jeedin lahaayeen halgankii uu waday sayid maxamed cabdulle xasan, kaas oo ay ku tilmaamayeen inuu ahaa mid aan waafaqsanayn diinta Islaamka. sidaas ayuu gumaystihii Talyaaniga ku bilaabay kala qaybinta dadka Soomaaliyeed, isagoo culimada u kala qaybiyey qabaa'il iyo deegaan si uu u xaqiijiyo xukunkiisa, isagoo ku dhaqmaya siyaasaddiisa oo xukun. ciidamadii sheekh xasan barsane waxa ay ka howlgeli jireen galbeedka Hiiraan, galbeedka Shabeellaha Dhexe iyo waqooyiga Shabeellaha Hoose, waxayna indhaha ku hayeen dhaqdhaqaaqii ciidamada Talyaaniga oo u muuqday inay isku dayayaan inay u soo guuraan dhulka miyiga ee Banaadir xilligaasi la isku oran jiray. Talyaaniga mar hore ayay joogeen meelo badan oo kala duwan oo ku yaala koonfurta sida Cadale, Luuq iyo Baydhabo. sheekh xasan iyo guud ahaan mustacmaradda inkastoo ciidamo kaabayaal ah iyo ciidamada gumaysiga uu qortay oo loo yaqaanay Zabtiye uu u soo diray qunsulka guud ee Talyaaniga ee u fadhiya Eritrea, ay ku guuleysteen iska hor imaadyo dhowr ahaa, qaas ahaanna kuwa ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. ciidamadii Zabtiye Korbo waxaa la aasaasay sanadkii 1923. ciidamadaasi waxay ka koobnaayeen 800 oo Soomaali iyo Eritreyaan iyo Carab ah oo ay hogaaminayeen saraakiil Talyaani ah. shaqadooduna waxa ay ahayd inay hubka ka dhigaan qabaa'ilka reer guuraaga ah intii lagu guda jiray dagaalkii Talyaaniga iyo Xabashida
sanadihii 1935 iyo 36 baarlamaanka dalka talyaaniga ayaa ka carooday horumar la'aanta dagaalka uu sheekh xasan ka wado mustacmaradooda. Titoni oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee talyaaniga oo ka welwelsan dhaqdhaqaaqii sheekh xasan barsane ayaa saraakiishii u fadhisay xamar weydiiyey arrimaha sheekha dhaleecayn kadib. si kastaba ha ahaatee sheekh xasan waxay ku tilmaameen inuu yahay dagaalyahan u dagaalama xorriyadda. markii talyaaniga uu ku mashquulay dagaalkii labaad ee dunida waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqii uu ka waday dhulkii uu gumaysanayay. taas sheekh xasan barsane waxay awood u siisay in uu xiriir la yeesho liyaashu boqorkii Ethiopia oo noqday muslim sanadkii 1916. wakiiladii maxalliga ee gumaystayaasha iyo basaasiintoodaba waxay sheegeen in liyaasu sheekh xasan barsane iyo sayid maxamed cabdulle xasan ay maleegayeen shirqool kadib markii la helay warqad ay isdhaafsadeen oo ay ku sheegayeen qorshe ay ku damacsan yihiin in ay ka dhisaan geeska Afrika boqortooyo muslim ah oo ka madax bannaan saameynta masiixiyadda ama kirishtaanka. soo magacaabidii guddoomiye De Veggi oo ahaa gobaratoorihii talyaaniga oo u soo magacaabay Soomaaliya. arrimaha waqooyi waxbaa isbedelayay. talyaaniga wuxuu Soomaaliya ku joogay heshiisyo ilaalin iyo ganacsi oo la galay dadkii deganaa xeebaha. waxa kali ah oo si toos ah u xukumayay waxay ahayd dhulkii loo yaqaanay Banaadir. markii daraawiishtii laga guuleystay sanadkii 1920 iyo soo bixitaankii fashiistihii Yurub, Mussolini wuxuu siiyey De Veggi awood buuxda si uu ula wareego dhammaan dhulka Soomaaliyeed isla markaana uu laalo wixii heshiisyo ahaa ee uu la galay qabaa'ilka. mabaadi'dii dhabta ee gumaystayaasha waxay ahayd haysashada iyo xukunka dadka dalkaas u dhashay iyo ilaalinta mustacmaradooda si ay awooddooda kale u soo hunguriyeen. jabkii awooddii dhexe ayaa siisay ciidamadii huwanta awood caalami ah. taas ayaa gumaystihii talyaaniga ku dhiirigelisay in dhulkii ay gumaysanayeen ay u arkaan hanti ay leeyihiin. De Veggi oo ahaa gobaratoorihii talyaaniga uu u soo magacaabay Soomaaliya qorshihiisa koowaad wuxuu noqday in qabaa'ilka hubka laga dhigo. laakiin inta qorshahaas aan la bilaabin waa in la diyaariyaa ciidan talyaani ah oo ku filan ololaha hubka dhigidda. si qorshahaas loo xaqiijiyo waxaa dib loo soo celiyey ciidankii booliiska ee Soomaalida ee gumaystaha uu u yaqiinay Zabtiye Corbo. ereyga Zabtiye waxaa laga soo qaatay Turki oo ahaa erey loo isticmaalo ciidamada boqortooyada Cusmaaniyiinta sanadkii 1923. si kastaba ha ahaatee dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad hubaysan waxaana hogaaminayay rag tababar heer sare ah la siiyey intii lagu jiray dagaalkii koowaad ee dunida iyo halgankii sheekh xasan barsane. toddobaadka dambe ayaan halkaas ka sii ambaqaadi doonaa qayb